أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. عجلة محمد دوبينا in gabayo oo dani ah waan ugu talagalay bulshooyinka Soomaaliga ogaadeenaya iyo dhamaan bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba, qof kasta oo qadiyada Soomaalinimadu ay danqayso ama danaynayaba. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Gabaygan u horeeya waa gabay jiinley ah, iyo casiladaba inteeda badanna jiinleydan ay noqonaysaa. Haddii Ilaahay ilaahdo, jiinleydan magaceeda guud waxaa la yidhaahdaa shabaxba malayseen. Qaybta koowaad waxaa u magacdaray adduunyo, qaybta labaadna waxay noqon doontaa hal la jaro, qaybta saddexaadna waxay noqon doontaa shelfish, qaybta afraadna waa gabay isna aan ugu magacdaray howlgal ay dibadda wadani waxraynta ogaadeenaya dhowaan sanadkan 2008 ay ka fulisay ogaadeenaya dhexdeeda dhagax madow iyo dhoboweyn iyo dindimacadka. Way kala horreeyeen gabayadu. Gabaygan jiinleyda wuxuu soo baxay howlgalkii ay dibadda ku qaaday iskudeegii kambaniga Shiinaha iyo jabhada wayaanuhu ay mataqaana isku dayeen inay ka faa'iidaystaan khayraadka ogaadeenaya dadka annagu macaluul iyo dhibaatiya baahi ay halaagayso. Iskudeegaas ee lagu fashiliyey boobka khayraadka ogaadeenaya ee isu bahaysteen sheeyuhu jawaabtii ay ka bixiyeen wadaniyiinta ogaadeenaya iyo jabhada wadaniga xoraynta ogaadeenaya oo shacabkeeda horboodeysa oo ay ka go-antahay xornimo gaarsiinta ogaadeenaya ilaa ay guusha tamtamaysa qabanhaya. Sidaa darteed yaan annaguna kaga jawaabnay murti aan ku dhaadanayno annagoo dhaadasho muujinayna kuna boorinhaya naftuhuryaashu guushii ay usoo hoyiyeen shacabka ogaadeenaya. Qaybta koowaad baynu bilaabaynaa oo jiinleydii jawaxba ma layseen qaybteeda koowaad adduunya ah. Asalkaa adduunyada jiraba necjaaligu wootay, asalkaba adduunyadan jiradan ee jahligu wootay, adduunyadan jikiranee jujuban ee isku jangurtay, way jaad xillowday dunidan jabay wanaageedii, way jaad xillowday dunidan jabay wanaageedii, joog iyo istaag iyo dunidan jiisba qaban weyday, adduunyadan jilbaha laysu suraya isku jabaysan, jinniba afuufay dunidan jirta ku abaday, jinniba afuufay dunidan jirta ku abaday, jaqjaqdiyo jaqaaqdiyo dunidan jaqasku sayowday, adduunyadan jillaban ee jirdacan ee jirbaha layni, kala joogta diidday dunidan jubbaha isgelisay, kala joogta diidday dunidan jubbaha isgelisay, adduunyadan dariiqii jilla jaha kala bayday, adduunyadan ku sii jalabutayn jar iyo halanta, adduunyadan jaheeyee kallumay ee iswada jidhay, adduunyadan jaheeyuhu kallumay ee iswada jidhay, adduunyadan jisheedii dhuntay ee si jamal dhimatay, adduunyadan jamaamuriday ee jaafudow badatay, joqooraa rugtisiyo dunidan noqotay jaanhoyga, joqooraa rugdisiyo dunidan noqotay jaanhoyga, jirjir dhigasho weeye dunidan sii jimbaacanaysa, adduunyadan jillowdiyo ka dhigan jilista dugowday, jirida la gooyay dunidan jagadow talaam,
jirida lagoye dunidan jeega lagu talaam jadeeca ku faaftaye dunidan ay jixid wayso adduunyadan jabaatida suntaase jisqimanaysa jal baktiga adduunyadan ehe noqotay jaqdheerta jalbaktiga adduunyadan ah ee noqotay jaqdheerta adduunyadan xumaan jamatae samii jirwayay adduunyadan jugtiyo loo rukumay jibinta qayraysa jaclaa danab la moodiyo dunidan jalani baaruuda jaclaa danab la moodiyo dunidan jalani baaruuda jafati baa ku talle dunidan ay jirriid u feenan jirjirroola baasiyo dunidan jir ku faranayo adduunyadan ku jeraarsan geed jirac ka hoos buuxo adduunyadan ku jeraarsan geed jirac ka hoos buuxo adduunyadan jacaylkeedu yahay jaaska iyo rabka jawraha nin waalani dunidan uu ku jiidanayo jeelkee xumaantiyo dunidan jaa'ir ku hogaamin jeelkee xumaantiyo dunidan jaa'ir ku hogaamin adduunyadan junuudii cadligu weyday jiritanka adduunyadan xaq laga jeedsadee loo jinqaday baabil adduunyadan janjadhee dulmigu sii jacdadinayo adduunyadan janjadhee dulmigu sii jacdadinayo adduunyadan jid aan jaro lahayn la jarmiyeynayo wayjaha wareertaye inii ay jidna wasiqto oy jamgarowday waa jaahil saladiye waray jaam garowday waa jaahil taradiye jallisaga mirani intuu jiddadow rogayo ee jaamdiyonkeedu yahay jidiyo celawe jufka lagu wadaayiba maa jahadi ficnayde jufkalo soodaayiba maaha jahadi ficnayde ilaahu nodamibaas.